maanta waxaa noo qabsoomay kulankii koowaad ee guddidii u xilsaarnayd xallinta khilaafaadkii golaha. Wuxuu noogu bilaabmay jawi aada u deggan, aada u wanaagsan. Dhinac walba ay ka muuqatay dulqaad, tixgelin iyo u diyaar ahaanshaha wada shaqayn fiican oo goluhu sii wadawado. Arrimihii khilaafaadka ay ka taagnaayeen baanu isla cayinay, mid mid baan u qaadnay, gorfaynay, meel aada u wanaagsanna aanu dhignay. Weli nooma dhammaan hawshu. Waxa weeye fal socdana sideeda loogama wada warramo markaaba. Oo waa arrin dee weli aanu ku jirno oo socda weeye. Insha Allah waxaan u ballansannahay Sabtida 8:00 subaxnimo inaanu halkan haddana mar labaad iskugu nimaadno, halkii ay noo maraysay dib uga sii anbaqaadno. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha guud ahaan reer Soomaaliland in golihii ay doorteen ee sharci dejintu xildhibaanadii ay u soo doorteen ay wada shaqaynayaan oo ay halkaa ka sii wada anbaqaadi doonaan howlaha oo aan la baylihinayn danta qaranka. Dhinac walbana sidaas ayaa ka lillaahi ahayd oo ka go'nayd oo saaka la isugu yimid. Sidaasuun baanan ku sii wadi doonaa haddii Alla idhaa. Inta intaa ka sokaysa waxaan u soo jeedinaynaa xildhibaanada iyo dadweynahaba guud ahaan in laga dhowrsado waxyaabaha dadka sii kala kaxayn kara, in laga dhowrsado, in laysku soo dhowaado waxa sharcida waa la isla eegaa, danta qaranka waa la isla eegaa, wixii siyaasiya waa la isla eegaa, inaanu sidaa ku sii wadna insha Allah. Soomaaliland wada hadal, wada tashi, isku tanaasul, xeer, xaagaan, intaba way ku caanamaash. Mid walbana tixgelinteys ayuu leeyahay. Aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allah waxaan rajaynaa Sabtida inaynu soo gabagabayno oo war sugan naga heshaan. Aad baad u mahadsan tihiin. Hadal. Oo hadal, oo hadal, oo hadal, oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.